magaalada muqdisho waxaan ka tagnay sabtidii lasoo dhaafay oo sabtidii shalay ahayd kikoritan kasoo tagnay oo aan nimiday gobolka Gedo gaar ahaan magaalada Doolow. Way markii aad tagteen gobolka Gedo maxaad ku aragtay? Run ahaantii waxaan ku aragnay wax aan la yaabno ama kaagii afriirba ah, sababta waxaan aragnay waxaanan arki jirin. Annagu caasimad baa kusoo kornay, waxaan arki jirnay dad iska caadiya abaar. Inta badan haddaa aragno wax laga baxsaday ahayd oo dadku intay ayagoo nool unbay ka bixi jireen, laakiin waxaan aragnay dad dhintay haddana nool baan ku aragnay gobolkan gudihiisa inta aan joogno. Waaye intii aad wadeen howlahan gurmadka ah, ma laydiin sheegay dad abaartan u geeriyooday oo deegaanada gobolka Gedo qaybo ka mid a ku noolaa? Waxaa ka mid a deegaano la igu sheegay la yiraahdo Cusbo, deegaano magaca aad adag leh, anigu deegaan kama deganiyo, magaca aad adag leh oo gedigaas baadiyaha jiro oo garbahaariyamiire Gedo ka tirsan, ayaa waxay jireen dad waaweyn ah inay kugu geeriyoodeen baahi tardeed. Sababta waxaa la yiraahda baahi baa qofka qabanaysa, kadibna herge baa ugu darsamaayo, dabadeetana wuu dhimanaya. Marka dadku inta badan waxaa ladhahay karooni u dhimanaya, laakiin baahida ayaa waxay sababaysay in hergab iyo cudurro kale iyo bakteriya inuu dhasho, kadibna uu dhinto baahidii sababtay keentay hergabka. Tirada ma ogtihiin ilaa hadda dadka abaartan darteed iyo cudurrada ka dhashaba u geeriyood? Annagu tirakoob ma samaynin, laakiin markaan maqalnaba annagaa isku naxnay, quluubteenna way sii xamili weyday inaan sii dhegaysano sheekooyinkaas. Halkaasaan iskaga gabagabaynay. Way ilaa hadda intuu leegay gurmadka aad gaarsiiseen dadkan abaartu saameysay ee gobolka Gedo deegaanadiisa kala duwan ku nool? Tani markaan nimid, waxaan hadda shubnay ilaa 25 booyadood, walow aan hadda gacanta ku hayno 50 booyadood oo aan ballan qaadnay. 25 booyadood ayaanu hadda shubnay oo kaamun fara badan ka shubnay oo ka biyo dhaaminay. Dadkuna roob waa u da-een, laakiin waxaan shubayno waa biyo nadiif ah oo aan ceelka ka qaadayno tuulooyinka aan geynayno. Sidoo kale waxaan samaynay ilaa waxaan dad dhan 300 oo qoys ayaan maantadan qoyan raashin siinay. Waxaan qaybina boco kooban oo aan saas u badnayn, oo aan dad qaara oo aan haysanin meel ay ku hoydaan u samaynan baca qaara usoo iibinay. Way markaad eegto baahida ka jirta deegaanka, sida aad sheegtana meelaha qaar roobkii dayrta ay ka da-een, maxay yihiin waxyaabaha hadda muhiimka ee aadka loogu baahi badan yahay ee dadka ku nool deegaanadaasi gobolka Gedo ay degdeg ugu baahan yihiin? Run ahaantii dadku waxay kasoo guurayaan deegaanadoodii hore, waxayna soo degayaan deegaano cusub. Ma haystaan musqulo, ma haystaan ceelal, ma haystaan waxyaabihii qutul daruuriga ahaa. Maanta waxa aan la yaabaa waxay ahayd marka raashinka aan bixinay baan hooyan su-aal weydiiyoon ku iri, hooyo hadda soo xaaladda oo kaysoo kuma noqonayso. Intay shahaadatay waxay igu tiri, hooyo raashin waan haystaa, laakiin ma haysto meel aan ku karsado. Digsigii ay wax ku karsanayeen dadaan haysanin, musqushii ay galayeen dadaan haysanin, caafimaad darro isbitaal uma haystaan. Wax ayaga caaga biyaha ay kusoo qaateen iyo cagahooda naftooda ay lasoo baxsadeen mooye, wax kale ay wataan haba yaraatee ma jirto. Way deeqdan aad gaarsiiseen dadka halkeed kasoo aruurisee, sideese usoo aruurisee? Deeqdan sida la wada ogyahay waxaan soo bilaabay, aniga bilaab ahaanaan soo bilaabay, waxay kasoo dhalatay barnaamij 25 saacadood aan life aan ku jiray oo aan lacago ku aruuriyay ilaa 6,000 iyo xoga ah. Dabadeeta dad badan baa haddana soo jawaabay. Markaan soo baxay, lacag 800 gacanta ku hayay, diyaarad baan soo qaatay aniga iyo 2 kaloo dhalinyaro oo ila shaqaynayso, wiil Faisal la yiraahdo, wiil kaloo Ayuub la yiraahdo. Magaaladii yaan nimid, hooshii baan faraha la galnay. Markaan shaqadii bilowna, dhalinyaro kalaan uu soo biirtay oo TikTok gacanka ah, guuxaayi loo seeyo iyo Shafin oo asna Facebook gacanka ah,
dabadeedna waxaan soo biiray wiil la yiraahdo Cabdulla Kashka sidaas baan isku garabsanay hal mar baan waxaan xoog saarnay inaan dadkii caawintoodii bilaawno waxaan ku guuleysanay inaan intaas sameeyno haddana waxaan rajaynaynaa inaan wajiyo kale aan sameeyno oo caawin ah way ilaahay hadda wax xiriira miyay kasoo gaaray dowladda ugu yaraan ama hay-adaha kale ee samafalka oo ku aadan bal in hawsha aad haysaan ay idinku gacan siiyaan si loo sii ballaariyo isla markaan dad badan loo gaarsiiyo ma arag wax dowlad wax naga soo gaartay laakiin waan aragna shakhsiyaad dowladda ka tirsan oo na dhiirigeliya oo nagu taageera hawsha aa wadno na dhaha hore u socda howl wanaagsan baad wadaan hay-adana ma arag kana ganacsato waaweyn oo maanta soomaaliya joogto oo mar walba yidhaahda intaasoo boqol oo kun baan u yaboohnay ma arag wax ay soo direen laakiin waxaa jiraan dad muxsiniina oo soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogo oo ka dhiidhiya arrinkan oo annaga wax noo soo diray lacagtoodiina si nadiifa aan ku bixino hoosha loogu talagala aan ku qabanay gobolka gado imise degmo ayaad ka tagteen oo aad gargaarka gaarsiiseen ama deegaan gobolka gado hadda waxaan ka joognaa doolow doolow ayaan shaqada ugu culus ka wadnaa gobolkan gado laba degmo keliya ayaa la ysku mari karaa oo hadda isku aadan waa doolow iyo beled xaawo rajadeena waxay tahay inaan beled xaawo u gudubno marka kasoo dhammaanana aan muqdisho nimaadno kadibna aan dhoobley aan u gudubno garbahaarayna waan aadi doonaa insha allah sidaasaan hooshu u wadaynaa laakiin gobolku layskuma wada socon karo wuu kala xirxiran yahay waxaa qasaba annagu doorashadayna waxay marka hore ahayd laba degmo isku xigto oo laysku mari karo waxaynu noo noqotay beled xaawo iyo doolow sidaasaan ku doorana halkaa abaarti iyo saameynteeda hadda weli ma jirtaa mise dadku waa roobaysteen oo biyo la-aantii waa ka baxeen aad leedahay dadku hadday xoolo haystaan dadku hadday xoolo haystaan xoolahoodii bay intay waraabiyaan bay caano ka laysan lahaayeen ka noolaan lahaayen laakiin qof aan xoolo haysanin meel cad soo istaagay aan waxba haysanin maanta abaartu saamaysay ma fududo marka mana sahlana inuu bil ama laba bilood kaga soo kabto dhibaatooyinka meesha ku jira marka waxaa qasaba in muddo ay ku qaadato inuu soo kabto inuu helo xoolihii dib uu usii tabco in xoolihii dib uu usii sameeyo markaas kadiba waxaa imaan kartaa nolol kale laakiin qof xoola dhaqataa nolol kale meel ku ogeyn xoolihiina ka dhammaadeen beerana aan lahayn oo hereer guuraa ah ma awoodo marka inuu maanta uu noolaado nolol qurux badan ugu dambeyn abaaruhu dalka oo dhan ay ka jiraan haba kala darnaadaan gobolladu ma jiraan meelo kale oo aad doonaysaan inaad tagtaan oo aad gargaar gaarsiisaan riboodyo fara badan way noo soo dhacayaan laakiin annagu awooddeenna intaas ma gaarsiisana awooddeennu hadday nagu biiriso dowladda iyo hay-adaha waxbixiya hadday nagu biiriyaan waxaan awood u leenahay inaan gobol walba ka abuurno dhalinyaro si isxilqaan ah shaqo u qabata waxaan awood u leenahay gobol walbo inaan ka diyaarino dad heegan u ah inay sameeyaan hoosha annaga maanta aan wadno awooddaasaanan leenahay waa dhaqaajin karnaa laakiin maanta awood uma lihin dhaqaalena uma lihin aan ku dhaqaajino hawshaas ugu dambeyn fariinta aad diraysaa maxay tahay sawir noocee ah ayaad dabcan dadka soomaaliyeed u sheegi kartaa ama u bandhigi kartaa oo ku aadan xaaladda dhabta ah ee meelaha aad tagteen iyo nolosha dadka siday tahay annagu waxaan dareenay waxa ay dareemayso hooyada kaamka degan xalay waxaan markaasi laga wada ahaa oo dadku ay social mediahiina ka daawadeen inaan seexanay meeshii ay jiifanayso hooyada soomaaliyeed ee abaartu saamaysay waxaan soo jiifanay dhul abaaraysan dhul dhaxantu ka dhacayso dhul aad dareemayso waxa ka jira aad dareemi karto aanan lahayn go aanan lahayn buste aanan lahayn wax laysku dado ayaan xal u seexanay dadka kale soomaaliyeedee dunida daafeed caalamka ku nool ee isareexayo haddaad maanta ku jiifto joodari hooyadaas ku jiifto salliga dhinaca ka go-an ama geeska ka jeexan beritoole hal meel ayaa la isku kiirgeyni doonaa oo laba mitir ayaa idinka wada dhexeyn doonta insha allah oo caradaasa loo wada madlan yahay aad buu umaadsan yahay kaasi wuxuu ahaa bilaal bulshaawi oo ah wiil dhalinyaro ah baraha bulshadana caan ka ah dad badan ay u yaqaanaan madaxweynaha tiktok oo hormuud u ah dhalinyaro iska abaabushay baraha bulshada oo gargaar gaarsiiyey deegaano ka mid a gobolka gado oo dad badani abaartu ay aad u saamaysa